وقلكدايا وقبريايا وقلكدايا وقبركرايا. xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa xaflad soo dhaweyn ku qaabilay taageerayaal tiro badan oo ay hoggaaminayaan siyaasiyiin xilal kala duwan ka han jiray xukuumadda axmed maxamuud siilaanyo kana tirsanaan jiray xisbiga muxaafidka ee kulmiye, kuwaasi oo gebi ahaanba ka hulelay xisbigii hore uga tirsanaan jiran ee kulmiye siyaasiyiintan oo ku abtirsada beelaha deegaanahan kasoo jeeda dhoqoshay balidhiig iyo xagal ee gobolka togdheer ayaa waxay ka mid ahaa xogeyihii hore gobolka togdheer cabdirasaaq kayse eegis guddoomiyihii hore degmada dhoqoshay maxamed xasan doob siyaasi xasan aadan eegis xildhibaan doctor jaamac axmed roble madashan iyo goobjoog ahaayeen taageerayaal tiro badan oo la dhacsan siyaasadda xisbiga mucaaradka ee wadani kuna gaashaaman astaanta xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa ugu horreyntii waxa munaasabadaasi dah qaaday siyaasiyiintii ku soo biirtay xisbiga mucaaradka ee wadanijiraybaxisbigiikulmiyeduhanay deerrinjibaa berida weyte madaxweynihii khayrka qabay ee xilligiisu dhammaaday almuuniyan buu dusha ka mariyey, laakiin hoostu waa dixal. Dadkana waxaan uga tudhnay inay ku dhintaan. Colaadda ka dhex jirta iyo xiqdiga ka dhex jira iyo xaasidka ka dhex jira falastiin iyo yuhuudda ma dhex yaallo inta kulmiyo dhex taalo. Ragaan wada socon raaci mayno, rag wax qasbaya raaci mayno, rag la xoog baanu dalka ku maamulaynaa raaci mayno. Annaga adeer dalka u soo halgannay, hadday yidhaahdeen annagaa soo halgannay, markay dadka kicinayaan bay yidhaahdeen waanu soo halgannay. Annagu afar iyo toban jira baanu soo halgannay. Haddii aasalam guul keentay, Sayid Cali baa keenay, Sayid Cumar baa keenay, dhallinyaradii baa keentay, daayartii dhiiggooda waraabisay baa keentay. iyagu safka dambay tugnaayeen qolada madaxdii ee ogaada muusan aanu igu daba gaban jiray isagaana sheegayxabadaridawaala sugaarna colaadima taallo, ila jabiyana colaadima taallo. Walaala weeye dadku sidaa ku xisaabtama meel baynu u wada hogaaminaynaa. Burxo ha ogaadaan maanta in iyagu doonayaan codka oo cabdiraxmaan yahay burxo cod doonaysa. Isagoo baan leeyahay gobolka Togdheerow cidda codka idinka rabtaa ee mudan in maanta la siiyaa waa cabdiraxmaan oo ah Togdheera. Waxaan leeyahay in lagu doorsado iyo in la barbar dhigo iyo in lala tartan siiyaa toona maanta inooma sharaxni mana jirto. Cabdiraxmaan baynu wadanaa haddaynu Togdheer nahay. Labada musharax aynu kala dooranaynaana midna waa cabdiraxmaan oo 50 milyan oo mooska ku nool, waqti la qaatay oo garanaya dadka sida loo maamulo oo dulqaadkeeda leh, nina waa mujaahid geel jira ah oo geela sida loo raaca yaqaana oo ay ku adag tahay dadka inay isfahmaan. Waxaan jecelahay dadkayga iyo ummaddayda inaan u sheego inay codkooda siiyaan musharaxa halka ayna hor fadhiya. dhammaan baba haweynta daayir faarax ee maanta garatay intii maqlaydii ay ku soo biiraan xisbiga wadani, waxaan leeyahay onkodka baxaya waa wadani, hilaaca baxaya waa wadani, xisbiga hilaahaya waa wadani, war codkeenna yaynu siinaa maanta reerow. waad arkaysay caawada waad aragtaa farabeelma sheegaane faarax abdi leenahay ku soo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii. Allow xallibatee hadba wiil xariifii isu soo xabeebshee isu xayda manta adiga isxoro xaqaagii baa sii xornimada ma jeceshahay midnimada xalaashaan ma u xoogsanaysaa xogta aan ku siiyo xeeladaha ma moogtahay mise xeelo marin baad weligaaba xagataa. Xiris Cali Xaaji Xasan baa tilmaamaya hankaagiiyo ninaan gaari karin hawlkarnimadaada oo aan haween karin waxaad yimilo eegayso oo hayra foolliita ayaa kugu haraaduune xaasidnima ragay hayso iyo doqon hadaaqaysa oo aan hilaadaada garan iyo hadafka aad joogto oo haybta wada sheegtabaa kugu haraaduune. Hogaamiyaha mufakarka xisbiga mucaaradka ee wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa sheegay inay munaasabadani ka markhaati furayso guusha xisbiga mucaaradka ee wadani. Salbaad waxay tahay reerka caawa iyo beeshan halkaan ka soo jeedo ee cabdiyaashay oo ahaan jiray ciddii guusha hagi jirtay hogaamin jirtay raggeediibaa u kacay raggeediibaa u heesay
رجلي ما أرفعي عاد بوما سنتين عاد يا عاد بوما سنتين قيمة إذا كم وقضي قروح ذا حماسة هي قروح ذا كم وقتها ترى هي فيضة عاد يا عاد بوما سنتين مناسبة دني oo intay socotay uu maashay raxmad KB ayaa waxa ugu dambeeyay soo afmeeray murashax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro waa mahadnaqayaa meesha ballaaran ee mutaalimiintii iyo siyaasiyiintii iyo saraadiintii iyo hablihii iyo dhalinyaradii halkan caawa isugu yimi si ay u muujiyaan inay doonayaan in dalka Soomaaliland isbeddel laga sameeyo. Yaasir Cabdullaahi Kahin, Telefishinka Caalamiga Star TV, magaalada Burco.